mas-uuliyiinta maxkamadaha gobolka Togdheer oo si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa ka warbixiyay warbixin sanadeedkii tirada dacwadaha ay dhameeyeen sanadkii tagay 2020-ka dacwadahani kala duwan oo isugu jiray kuwa madani iyo kuwa ciqaaba gudoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer Muuse Maxamuud Jaamac iyo gudoomiyaha maxkamadda Racfaanka ee gobollada Togdheer iyo Daadmadheed Sheikh Barkhad Isxaaq Barre ayaa warbaahinta ugu warbixiyay tiradii dacwadaha ay dhameeyeen sanadkii tagay warbixintii ama warbixin sanadeedkii ee maxkamadaha gobolka Togdheer ee ka kooban maxkamadaha degmooyinka banaanka iyo saddex maxkamadood ee caasimadda ku yaala ee maxkamadda degmada Burco maxkamadda gobolka Togdheer iyo maxkamadda Racfaanka ee gobolka Togdheer iyo Daadmadheed oo hoos tagta warbixintaas oo lagu ekeyn doono warbixinihii dacwadihii ama tirakoobkii dacwadaha ee sanadka ee ciqaabta iyo madaniga iyadoo isha lagu hayn doono in uu sanadkani ka duwanaa sanadadii hore oo dabcan uu xanuun faafay oo adduunka oo dhan saameeyay jiray taasoo saameyn weyn ku yeelatay tirada dacwadaha iyo dakhliga dacwadahaba baahiyaha maanta 2020 haystay sanadkanna aan rajaynayno in wax lagala qabto oo aan u sheeganay gudoomiyaha maxkamadda sare saddex arrimood ayaa noogu muhiimsanaa gaadiidka oo aad noogu yar afar gaado oo gobolkan lahaa afartiiba ay xun yihiin iyo garsoorka oo noogu yar iyo dhiska laftigiisa oo aad noogu yar oo xafiisyada qaarkood ay saddex garsoore ay wada fadhiistaan saddexda arrimoodna oo gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha guddida cadaaladda aan u sheeganay waxaan rajaynaynaa in sanadkan 2022 aan wuxuun dalabkayaga insha allah aan rajaynayno inaan ka heli doono haddii ilaahay yiraa haddii aan u soo noqdo dacwadaha maxkamadahana ay soo saareen sanadkan 2022 waxa aan dhammaynay 1111 dacwadood oo ciqaaba waa inta ka dhammaatay 2022 waxaan kaloo aan dhammaynay 2208 dacwadood oo madaniya marka madani aan wax isugu jiraa fulin iyo wixii kale madani bilaba isugeyn dacwadaha ciqaab iyo madanigeega marka la isku geeyo sanadkii 2020 waxaan dhammaynay 2309 dacwadood sanadkii ka horeeyay haddii aan eegno waxa naga dhammaaday sanadka 3203 dacwadood sanadkan halkaanu ilaahay baryaanay in dacwaduhu ba yaraadaan oo dadku ama heshiiyaan oo ciqaabtu naga yaraato ama madaniga naga yaraado korbu haddana ku hay 3309 sanadkana sanadkii hore oo ah 3203 xataa sanadba sanadku ka dambeeyo ayaad moodaa inay dacwaduhu kor u sii kacayaan 18kii oo kale dacwaduhu intaa waxoogaa way ka waafsanaayeen Shaakir Cabdiraxmaan Axmed Telefishinka Saab Burco